cidan iyaga lahayn ima laha taasi waa taa ta markay inta kaga baxna waxaan idin ku hambalyeynaya dadaalkii qiimaha badnaa ee aan soo gasheen mujaahidiinta halgamayaasha gudaha dalka dhammaan hablihii sabayada dubayay in habeen iyo maalin fariisan dhalinyaradii 20 minit ku soo baxday ee lixda gobol siraatay mujaahidiinta soo majeestayaasha ah ee dhalinyarada bilweynta garaxajisa ee dalka gudihiisa ku nool ciidamada qalabka sidee beeshu ay leedahay waxaan mahad gaar u dirayaa marnaba mahad gaar u dirimaayo gudida garaxajisa iyo salaadiin iyo xisbiyo xoolo ma dirayo laga yaaba maxaa ku mahad celiya waxay dadu shaqeeyeen baan idhaahdaa mahad sanidiin ma hubki inta tsawgurteen iyo dhaqaalihii qof keeneen oo sharci carqaladeynaya baa ku dhaa mahad sanidiin wallaahi inaanan misqaala daratin waa mahad sanidiin odhanaynin waxay waxba tee maana wala mid musaacadan baa laga haysaya ninka gudida garxajis ku jiray ninka suldaane sugaya mahad muxuu yahay annaga ku mahad celin doonaa ama gala dagaalka dhe ama kursigii keen wadaana qalin daaray taasi waa intaa subaxeed iyo goobteeda lalagu jugi doonaa haddaa maqlaysaan inaanu idinku qaqaawan qaaray idinla dul istaagno iyo inaydun gala dagaalka tiraahdaan iyo inaydun idin mahad celin oo kursigii oo bilaa qaylo bilaa buuqa horta iyadaa soo dhigtaa taas idinka idin tala wana qodob idin sugaya maalinteedii waqtigeedana laga wada hadlaya haddii dadkoo dhan idin saamaxo nimaan idin saamaxayn baa jiro liibaan la yidhaa idin hor fadhaya idaacaddana udaaranta walla inaan cidin anigu aanan idin saamaxaynin taasi waa intaa waxaan mahad gaara u dirayaa run ahaantii shacbi weynaha beelweynta garxajis ee gudaha dalka ku jirta dadkaasi waa kuwa guusha keenay maxaadaan la soo koobi karayn waxaan u dirayaa deegaanka muuse cabdalle oo curays iyo cidhiiri iyo xoolo iyo deyn iyo amaah iyo ari intaba waxa weeye runtii qaatay oo aan habeenna joogka oran waxaan mahad gaara anigu idinka dirayaa habeenkan dagaalka ba'an la galay faysal cali waraabe iyo doctor cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro muuse cabdalle deegaanka kasoo jeeda inay iga raacdeen oo aniga ay soo raacdeen in xisbigiisii iyo ururadiisii iyo wuxuu walaaqanayay xisbiga iyo odayguba in aniga iga soo raacdeen taana waan idinku mahadcelinaya waana mid aanan ilaabaynin oo meel talla inaa tiraahdeen war xisbina ma naqaane liibaana warigay waa kan oo xoolihii waa kan oo deegaankii waa kan oo goodii waa tan oo gacalibax waa tan oo ariga iyagii waa tan oo subagii waa kan oo caanihii waa kan oo amaahna aan idinku jaray taana imika la idin weydiinaya muuse cabdalle waxay amaah igu leedeen meheradan amaah igu lahayn ima jirto hataa maqlaysaan marka deyn liibaan bixin kara maahee waa deyn ilaahay bixin kara ilaahay baan idinku reebaya waxaa laala wixii deyna ee deegaanka laga daldashay waa maqlaysaan taasina waa intaa deegaanka muuse cabdalle anigu shaksi ahaan aad baan idinku mahad celinaya man laa yashkuru naas laa yashkuru llah waxaan idinku mahad celinaya anoo $800 sito qaawan baan idiinayni hataa maqlaysa anigoo 5,000 oo neef oo ariya hareeraha iga fadhiyaana oo subag iyo caano iyo leg iyo awlal iyo luqun intiba saa loo googooyo iswaa dul saaran yihiin ayaa neefkii dul dhigteen taa waan idinka mahad celinaya waxaa kaloon idinka mahad celinaya siyaasadii odayga oo aad idinka saaranayo in aniga ay soo raacdeen oo tiraahdeen xisbiga iyo guriga biibsiga ku yaala iyo ka ilme basbaas midna ma naqaane yalla ruux calaa ruuxag soo fadhiiso oo hawshaada wado haddaa maqlaysaa deetana aa hor kacdeen waxaan leeyahay muuse cabdalle waa wada lixle yidhaahdeene muuse cabdalle haddaa maqlaysaa waa wada lixle oo mar labaad baan idinku celinaya dhammaantood yar iyo weyn dhallinyaradii go'da ugu hor mudaharaatay hablaha beelweynta muuse cabdalle si khaasaan ugu hambalyeynaya dhallinyarada isi khaasa maaha siyaasiyiinta muuse cabdalle kuwa waxba ma weydiiyo duur waxba weydiin maayo xildhibaanadooda waxba weydiin maayo hataa maqlaysaan war waa shacabka muuse cabdallean anigu mahadan iskale oo aan siinaya oo aan leeyay aad iyo aad baan idinka mahad celinaya la-aantiin waxna ma suurta gasheen waxna ma ay qabateen hataa maqlaysaan in badan baa laygu kindiro gudidu igu kindirtay waa maqli weydiin habeenkay bilow ahayd weyn isogeyn intan inan soo canaanteen idi wareya mada laygu ka dirayay idi maya oo nimid dooro oo tiri liibaana wadaan ku raacaynaana waan idinka mahad celinaya inaa albaabada furteen oo guryahana siiseen na waan idinka mahad celinaya muuse cabdalla taa shaksi uleh malaha xisbiga wadani malaha ina ciro malaha guddida garxajis
مرها عاقلته دي سلادين تود من مرها شعبي وينها موسى عبد الله أيام هذا يسكري لا أنتوا نحن ما صورت كري هذا ما غلط أنا تدكوا حلقة يا بقار كود إن إنده يسكو قبطان لكن أنا أقول حلا موسى عبد الله لا أنت والله أو بالله أو طلعه هنا أنا إن أنا طلابة قادنين طلابة ما شاوي حكا دعي مركا هيركا سي خاصة يا عليس خاصة هرمي قدنا وارد بحي هذا عيد مهد علينا إنسان عارق موسى عبد الله دي بيقول عليه وهر والبشر نيفو يبيه ولا مريار يقودي حلوه دي تاسنا واتان ولي بعرايس كسر خاصة هو قد عبال وين تم فرح محمد أما أرداك فرح محمدك سر خاصة ندين كان لي على رأس والعين وغلاي سان أبكر لوجو ملاي دون بدن ما بهي استانة لكن ما بيد دال يري ربع كيا رد الكيا أبكر لوجا كم ضرب لكن فرحة ولا مريار يجا مركم النور وحوي شنو هانتي خير كاسي بس بالوكلا تاريخ دار حسي دونتا تارا وحالي هاي thank you very much indeed وانا دي كفر حسانا هاي قوشي واردالي سين عدا ينقع عرقلا داي سيدا مسولي هدو يتقادن دونتا اما حساب هالنقطة ما وضيال هالنقطة ما عدقل هالنقطة ايه غيرو كلا حساب طمي وحيال كاكا دعاي لكن هال مدبا ميشا كسارتين مدبا ميشا كسارتين وينكو قولي سيني وحوية محي سمين كرا كوبية طبانكي اوغس انت عررتين للايا ليدي محي سمين كرا doorashada ururada ayaa la yiri way la qayaan oo iyada lagu qasbanyey maxaa sameyn kartaan qarankani uu 230 jirsaday halkan ka caafimaaday waa halka laakiin saaxad siyaasadeed iyo aragtideen iyo hamigeen iyo higsigeen waa halkii maruu biyadin hadduu buu bilow yahay taaliqa taa maqlaysa laakiin caafimaad badan baynu helay waan ugu ka koowahay waahid maxay sameyn kartaa كلمات دان أدون كوهن عبانا ولا يسمى تشوتشيان يا محالة سمعين كرايا قرن كولا بيسو تنجر سنة هذا ما غلايزا تان جيد قابن إيا جيد دير أكوري إنا يميشا كبحدا تاسوي تقف كستو أو دمير اللي قبيسي تاسايا حيد محاي سمعين كران إنا يميشا كبحدا هذا ما غلايزا بحين سمعين كرني والارك وحينو كيب بالقنة حي والارك waxaan reerku isku waafaqsanayn oo in yar oo kooban isameyn karto waxay noqon kartaa waal arka taama qaysa wa inta inuu saaka guul hayna iska daysa saar iyo xiga sheekeynayaan iyo gacal wal ku jirtay iyo hadal ba ka dambayne keenayo koodaba hadal ba ka dambayne keenana hadal ba ka dambayne taalka iyaga isaga dhigooday isaga day cadde gudhi wadwatay cidi wadwatay waxa wal walaa qabahay door cidi wadatay u daye دي وده تيبين هرت تاو دينينا دمانتين لكن إنه وحي نقول كهاي ناتاوي كل شيء نوح اللي جو قاري أباف all of this دل يرد دبوجها عاد فضة هي حناقة هي دميركا ما دير الله جو قري يهبله هذي اللي جوهر لينا هي أي عين كوكا هاي وحتى يدنا كوكا جاس دقولك ديجانك وهرك عي يكمنانك له ونواحيك كيي وبلوين تقدر حتيس وحتى قيب كم ده يركي سعد يونس عرف وين كسلوا جي بورتك عن اللي بحصل فوري أسكرك كقرن السيلع حاشية دي قاعد صار راعي وحوي يسوي حيس كسر عدري بورتك عن اللي بح قرشة وحي سكره كحرس عثماني قال شا مكيم يجري يسوي كصحراء راعي قرشة وحي سكره نصي إسماعيل كبورت الدالو إيه ميت مصعرها فديا إكسلوا جي هي قرشة إسكالة قرشة واحد إسكالة كل عيل كهرجيسة كيمي برتان كفرديا هي إيه كلبيسة على كيمي هي إيه كهجلدة كيمي هي إيه كوحوي عدد كيمي هي إيه كهلاية عيل كهرجيسة هل كده كروحي جاب طافر إستاي إذن كالة حي سمين كران وقول إنا إنه حي سمين كران وحكا سمين وحلا يابا ولبا waxaan duu qaadan waayo qalbiguna li qowaayo taara ku noqotay ku yidhi maxay sameyn karaan waxaan salaanay waxa saaxiibo ma yahay xagayaga waxba ka dambeeya waan ilaahay idin ku yidhi waxay odayaashaydu walaaqayaan hadal baa ka dambeeyay hadalkaas aan caadi loogu kala tagayay waan kii loogu kala rawaxiyay waa waxa idin ku haysaan oo aakhirka oo nihaayada inaan nasiisaan anana aanu keenno nihaayadii waa nihaayadii markuu rag nihaayad iska wareysanayo
waxa ka arayna waa 9 bilood ma fogaa inta wax sanad fadhiye baan shana siyaasad iyo campaign ku jiray 7 sanana halkan soo fadhiye hadal iyo idaacad waday ma fogaa 9 bilood waa ya ayaamay xaqayga ka tahay ayaam macduudad waa isbuur yar xilam mid ah wadka ilaahay baa haya loo siman taliska chiefa iyo ka lugaynaya iyo kaalkan ka hadlaya iyo kumanaanka dalka kala joogay iyo dibadda laakiin wadka loo siman oo taana waqtigeeda inay soo imaanayna iyo goobteeda nahayadna way imaanaysaa biyana meel gudan bay isku tagaan waxa ilaahay mahadiyay 2024 reer midaysan inaynu ku dagaal tagayna ama ku doorasho tagayna oo halka wax looga dhaqaaqo dambi aysan jirayn dambinkii uu dambeeyayna wadayaasha maanta aanu xidhan waa wax xidhan yahay ilaahay baa wax xidhay العداله وحدي اذن كا وحدي دبن كي ودنبيهي با وخيران عمامه دبل وين تغرحجيس وح وحري ما جيرتون هين غلط دغاو كيا كرسي كو اكن تا معني ود وحي نقليس هو ما اسكو وافق ناي بينو نقنينا علاد يا نبض تخيلو قادنايدو لبا كنا فريا لبات نبدي وحقيني دستوري غين دورشه كرسي لا نو دغو بيي سورته غليسا غان وركو جيرتان هانا وا ليداي مينا وا ليدا وقتي ليداي مثل ما ميتونا يا ابديت كو كلبا سيده وسقدو اذا عديدن كلا سكن xala qarin mahayo arinta kale iyadana meesha taala wax weeye haday ilaahdan waxba ma hayno gala dagaalka u banaan kalmad kale u banaani ma jirto ilaahay iyo rasuulkiisa iyo malaa'igtiisa xataa ka aqbali may saal muslimuna ala shuruudihim bi ilaahi muslimintu waa shuruud ay isla dhigteen saw shuruud ma yahay wardoorka kan heshiis baan soo galnay oo kursiga anaga gacanta ku hayne keenna anaga arshaynina anaga taabannina ahlan wa sahlan kursigiiba la soo yeeyay waa soo weeyay buurta inta xagga sara fuurta singa singaha cada gudow gala dagaalka laga sameeyay la liibe in sidii $100 soo qaato aadiga haya laga sugeeyay hadoo maglaysa aadiga laga sugeeyay inaad buurta calaamada inta fuusho tirahdo gala dagaalka waad sameey weydii taadiga inta kula socotaa waa qawantiidi marka allah idan asturay dadka iska asturaan maalinta idin leey imi kale waa balidiin si sheegay hadda soo dignin ma الله هيدنا استروا قاونتين بارد لا ساكن وا قاونتين دولان مايو الله هيدنا استروا ني قاون باردرو صاحدين ادنا وا كدل قاوناتي مركه جمهوريه تقا قاونيه غدبيه تقا قاون حركه القوانين حركه القوانين وريان هشانه وحبا سيدا مركه او قاونانين قضب كيدين بناني وا غلا دغالك يا غلا دورشدا لبدا كلمدود وحده فسيسن او الهي يا بيشاني باي لقيسا مبتر ma ha dagaal aqaladaysan oo idinku tafaraaq lagu galo sida 49kii waa dagaal aqalada faraysan inay nimada soo ururiyaan qoryahan soo ururiyaan waa dagaal faraysan dhaqaale midaysan oo dibada waa dagaal faraysan idaacadan inay iyaduna ola la qaato inuu ku midaysanahay oo ma qaysa ka waxa lagaga baaqanayaa un gala sanaduqda miyad sidan ahla wa sahla aqal soo soo siraad ay waligu sugayay gudida garxajis sanduuq hadaan sidan anigu hawar jacayl waxba oran maayo ninka taliska meesha fadhiyana anigu kaad kibeesha iyaduna kaad ilaahayna kaadag bal baan tarawa ka soo afkaad ka isagana waxba oran maayo oo meed lagu ma joogtoogsado hawar jacayl waxba oran maayo waxba uma dirsan idaacadda waxba uma dirsan beesha garxajis waxba uma dirsan madax dhaqameedkiiba ayay heshiis baan ka soo qaadanay iyagu anaga nima talaaya ahla wasaana taburti la soo waafaqay anna mustay iska saareen isiri dagaal lagu kala qaybsan yahay inta dhalan laha isku dad wasax runtii la ku fariibaan sameeyeen kasto harga farabadan iyo deewa dal farabadan igu soo baxay taana gudidaan leey toomaglaysan tabin baa idin yalla oo idin xidhan waana dabinkii nihaayada kaba dambaysta sumcadiina ku jirta karaamadiina ku jirta inaan gala dagaalka tiradana ma sanduuqa ka taa laakin wuxuu kale oo aan ugu soo hor fadhiisan kartaa oo ummada ku soo hor fadhiisan kartaa oo inanka yare meeshii ka soo dajiseen ku soo hor fadhiisan kartaa oo ilaahay iyo ummadeedaba ku soo hor fadhiisan kartaan wallahi inaan u oolin oo billahi inaan u oolin oo talaahi inaan u oolin sida dalaadid nimay ku hadhay hawl haysaa war hawshan idinka idin saarantay sida uga shaqaysiinaysan waa hawl idin taala kala xiray qodobkii la jabiyay iyo 24 waxa arayna waa 9 bilood bisha October noo la la galay soo salaama salaama baas bil fasax meel galay iyo hedel baa galay iyo waxan lama dhigaysanayo nihaayadahan iyo aadan lama dhigaysanayo
تاسيد هاول يدين كيدين كلوي وما غريزا تدوينا بالوين تكر حجسنا وحانا دلالي حي ساكا والله يسقوه فقي بورتي فلله الحمد من نمدا وناكسن علاد ينبط بيرفو إنا يدنا عوضة قادة توي وناكسن ميانو سيدا تشعلاي تشعيل ينعيب لغا هدي ماي دمبا لغا هدي رالي قلين أشخاص لغا هدي ماي دمبا لغا هدي دانتو وحي كجرته إن علاد ينبط هيركو وحي سلقاتو حالة دنوة بإمرجنسي وبحي إمرجنسية تين على سلقة طال ما هي قفكي قبنا يوم قبل ما لا يصيبه كسر سعته وبلا عرنا وسمعتي إني كرامتي إني شرفتي إني رنتي عاي بحسن طهاي تاوية وحن ما هاد قارة وأن لسوكو بكرين ودريا باشي منى عبد الرحمن جريجر حجز يا دمان تيم كرير أمريكا الله في دبر وها حلقا كان حلقا كان عينو كونه تقاليسه إلا عيدا كبلوغيسي